kulanti wanaagsan dhammaantiin baa daawadayaaluna diyaar garoobo warkii dunida meel kastoo aad joogtaan oo anigu axmed xasan cawkiyaan idinka akhriyo istuudiyaha universal ay ku leeyihiin magaalada hargeysa qodobada warka aan caawa idiin hayana waxaa ka mid a dhowr mas-uul oo ka tirsan madaxda somalilan oo ay ka mid tahay marwada koowaad wasiirka waxbarashada iyo meeyarka iyo barasaabka saaxil ayaa iyaguna maanta waxa ay ka qayb galeen furitaanka waddo cusub oo lagu kodhiyey waddadii isku xidhi jirtay magaalada berbera iyo magaalada burco. shirkadda isgaarsiinta ee somtel ayaa iyaduna waxay xarumo cusub ay ka furatay degmooyinka beley gubadle iyo salaxley, waxaana ay halkaasi ka hirgelisay sidoo kaleeto adeega internetka oo aanay goobahaasi hore u lahayn. kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsanaa sidii loo sigi lahaa xuquuqda dadka naafada ah ee ku nool magaalada burco ayaa maanta halkaasi ka dhacay, iyada oo la sheegay in halkaasi lagu soo bandhigay hababka ugu habboon ee dadka naafada ah loola tacaalo amase loola macaamilo. meeyarka magaalada boorama ayaa isaguna maanta waxa uu kulan lagaga arrisanayahay sidii loo wada shaqayn lahaa uu ugu qabtay magaalada boorama isuduwayaasha hay-adaha caalamiga iyo madaxda gobolka awdal ee somalilan. maxkamadda sare ee magaalada muqdisho ee dalka soomaaliya ayaa iyaduna maanta waxa ay sii daysay wariye cabdilcasiis cabdinuur ibraahim koronto oo hore isaga jeelka loogu taxaabay. qodobada iyo qodobo kaleeto ayaan xilligan idinku hayaa warka telefishinka universal oo magaalada hargeysa aan idinku soo duubay, ha yeeshee aan ku yara hakanno. wahagaag daawadayaal, kulantii wanaagsan mar labaad iyo warka aan caawa magaalada hargeysa idinka soo akhriya anigoo axmed xasan cuka, telefishinka universal xaruntiisa ku taala magaalada hargeysa ee somaliland. wararkana waxaa ka mid ah madax dhowra oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee somalilan aamina waris, wasiirka waxbarashada ee somalilan samsam cabdi, duqa magaalada berbera iyo barasaabka gobolka saaxil ayaa maanta waxay ka qayb galeen waddo cusub oo lagu kordhiyey baa la yidhi jidka dhinaca burco isagu uga baxa magaaladaasi berbera ee ilaa iyo burcagaala. warbixin arrintaas ku saabsan waxaa noo soo diray wariye halkaasi nooga soo waramay yaasiin jaamac cali yaasiin. tan iyo intii lasoo doortay golaha deegaanka ee cusub ee magaalada berbera ayaa maanta waxa ay hirgeliyeen dhinaca wadooyinka waddo dhan 1200 oo mitir oo lagu kordhiyey waddada berbera uga baxda dhinaca magaalada burco. dhanka kalena waddadan ayaa looga faa'iidaysan doonaa inay xooluhu si toosa uga tagaan dekedda weyn ee magaalada berbera. munaasabadan waddada cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada ee somalilan samsam cabdi aadan, marwada koowaad ee somalilan amni waris xaaji maxamuud jirdi, madaxda gobolka saaxil heer gobol iyo heer degmo magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan ciddin, iyo barasaabka gobolka saaxil cali maxamed cilmi ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waddadan iyo faa'iidada ay leedahay. xoolaha iyo dowladdii weyneed ee magaalada bilowgeedu horreeyey aanu la kulmay qof kasta oo reer berbera ama reer saaxila inuu daneeyo oo u tooso horumarka iyo mustaqbalka ka socda degmada iyo gobolka saaxilba. wadajoogta reer saaxilna waxaan leeyahay waxaa nagu soo kordhisan sees iyo calaamada fargeese soo kaalay oo dhulkii aaseysateen kaalay oo maal gashada haddii kale muwaadiniin kasta muwaadin kasta waxaan u fasixi doonaa dhulka aaseysateen. iyo wasiirka waxbarashada samsam cabdi aadan aad baan ugu faraxsanay, iyadoo dowladda hoosena aan aada ugu mahadnaqayo. dabcana wasiirka waxbarashada samsam cabdi aadan iyo marwada koowaad amina waris xaaji maxamuud jirdi ayaa dhinacooda soo dhaweeyey horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka saaxib. runtii waxa weeyaan berberi maaha markii ugu horreysay aanu ka qayb galo horumar ay wado, runtii berberi intii dowladani dhalatay horumar aad u ballaadhan oo aad u wanaagsan, waxaana waxaa keenaa wada shaqayn
وياسين شام علي تي في يونيفرسال وركن لك سو غاريه مغالدا مقدشا ايا وحا اي شيغي ان قار كميدا دلنيرادا كولول مغالدا سي اي سي اادا او غابانيان شقال انت بهدي اي مغالدا سي ايميكا كوجيرتا سدا اونو سو شيغي وري هايغا سلمان جمال سعيد iyadoo dalka uu ka soo kabanayo burburkii dheeraa ee soo jiitamayay muddo dhan 22 sano ayaa inta badan waxa wadooyinka magaalada Muqdisho aad ku arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo darbiyada fadhiya kuwaas oo amal la'aan ku haysta iyadoo aynu ogsoonahay in dibkii dalka ka dhacay uu si xun u saameeyay inta badan dhalinyarada Soomaalida kuwaas oo loo adeegsaday colaadii dalka soo martay dhalinyaro badan oo aan kula kulmay wadooyinka caasimada ayaa ii sheegay inay Muqdisho aysan ka bixin intii ay dagaaladu ay jireen qaar kamida jiilkan Soomaaliyeed ayaan garanayn meel ay jeestaan ayagoo noloshooda ku maareeya dhuqista koolada mana jirto cid u maqan oo noloshana adag ay ku jiraan wax ka bedesha dhalinyarada Soomaaliyeed 22 sano dalka burbur ka jiray waxa loo adeegsaday waxyaabo badan baa loo adeegsaday dagaalada loo adeegsaday qaar baa magaranaysa maskaxda laga mashar habaabiyay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baraynaa in Ilaahay soo hadeeyo magaranay booshagalaanta مد كودو مد لامات ماي بوها ان امال ميلون ولا كاي مالا ايدي ميلون نمبر فرا كدغ دانا ايدن انت كو هو اي سين ماي ليلا ما انت حسيشن كدوغ دا ما انت ان كو لا ابا بابا لا حدر سدين مالا دب وين انا هاي دولتنا ولا ياتن ان قبط دلال شقين باين دلال ان شقالاي دولت وزاره ساسا قدل بدان سرق قلن جبي واقع محمد عبد الرحمن شوك ودن كان كا هاي وزير كو خبرشده 87 يا ارضي بدن وحوا صوبر لكن مستقبل كودي ايو jiritaankoodi iyo noloshoodi qaarna ilaahay waa u gargaari qaarna hadda darbiye fadhiyaan oo shaqo ma hayaan taasna waxa ugu wacan dagaaladii ka dhacay Soomaaliya Ahmed waa wiil dhalinyaro ah oo ka xamaasha mid ka mid ah maqaayadaha laga cunteeyo Muqdisho ma uusan ka bixin waqtigii colaadaha ay ka jireen lacag yar oo mushaar ahaan u qaato waxa uu ku maareeyaa noloshiisa iyo waliba midda waalidkiisa anaga sideeda 2 sano ilaa 3 sano ayaa baalgamood ahaa balse baalgamoodadaasna waxba isma dhinaanay waxaan yar waa iska ordaye shilinka aniga aan helo calaashayda aan ku ridaye maxay ila haas ma leeyeen balse hadda haas ayaan guursaday hal cunug ayaa leeyahaya alxamdulillaah taas waa ilaahay mahdiisa ka bacdi kulli aniga waxaan ka shaqeeyaa maqaayada Fatxe oo ku taala KM4 ee lambar 4 saameynta oo dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho kulli hadda wixii dagaal ah waan soo dhaaf alxamdulillaah balse hadda ka bacdi waxaan rajaynaynaa nabad iyo barwaaq inay dhacdo kulli waxaan aniga aan qaadanahay hadda waa 120 ilaa 130 camal 130 kaas 120 kaasna alxamdulillaah kulli cideyna waa kaafinaya anigana waa isku bixinaya meel walba aan tago shaqo la'aan waxbarasho la'aan daryeel la'aan iyo waliba nolol xumo ayaa dhalinta Soomaaliyeed waxay ku haysataa guud ahaan dalka gaar ahaan caasimada Muqdisho mana jirto cid u maqan ayagoona darbiyada u ah meel ay ka soo toosaan Salmaan Jamal Saciid TV ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho wariye cad Aziz Ibrahim Koronto ayaa maxkamadda rafaanka ee dalka waxa ay 3 bishan ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay dambi ah inuu wareysi ka qaaday haweenay sheegtay in ay kufsadeen ciidamada dawladda Soomaaliya iyadoona maxkamadda sare ee dalka ay sheegtay maanta baaritaan kadib wariye cad Aziz Ibrahim Koronto lagu waayay wax dambi ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ciidid Cabdullaahi Ilkaxanaf oo maxkamadda ka sheegay maanta iyadoo la xukunayo qodobka 269 xurriyadiisa wariye Cabdi Axiis Ibrahim Koronto waxay xurriyadiisa u celisay Cabdi Axiis Nuudi Faahin iyadoo raacaysa qodobka 233
وريا عبد العزيز إبراهيم كورنتو أيا نكا كلا أمهد عليي دمان عيد الله لا عيد يقعنك جيسوتي سوديس مديسا وحان أمهد علينا يا دمان ومدد الصومالية ضدكي كقب غلي إن ما أنت حريدي دي أن ديبو هلو وحان ربا إنا نغورين أن حسو إن حريد ما أنت أنا لأي أي كتو مددال أي سمايين ومد بضان أو صومالي يضد أن صومالي هيني سوجرة يغو إيغي حالة دميشة كجرتي وأنا رنتي هذا أقول فرح سنة هاي دهالك بل كسب بلاضي طبعا كيبش جانوري إلا إيه ما أنت تضوي طبعا عن فيلا يبش هنا تاي ماتش سعداء هنا ديدين كوا إيه ومضك لك قبل شيء وعربي سيجارة هنا نقوم هاد عليو قرينا ذا إيه دو ذي أنيق إيه جبالي اللي بناها أيد إيجو الرئيس محكمة رعفان جسيد زي تضبط إلى صعدة فأي هاد مركز رئيس الوزراء حكومة الصومالية عبد فارح شردون ساعد وشاقي إن سيد أول رخصيها بدن لقصو قبل قبينا يو كيس كوري عبد العزيز إبراهيم كورنتو هان حاج محمد يونيفرسال تي في مقدشو شركة إسكارسين تصوم تلا أيامان تحرم عصب حيضنا كفرتي degmooyin ka balay gubadle iyo salaxlay waxana halkaas ku soo kordhisay oo kale oo ay ka hirgelisay adeega internetka warbixin arintaas ku saabsan waxay noo haya wariyahayaga Najib hadii wali oo halkiisa jooga Najib shirkadda isgaarsiinta ee Samtel ayaa maanta xafiisii cusub ka hirgelisay deegaanada salaxlay iyo balay gubadle iyadana shirkadu halkaas ay gaarsiisay adeega internetka aan hore uga jirin deegaanadaasi munaasabadan xadiga laga jiray xafiisadan cusub ee shirkadu ka hirgelisay deegaanada salaxlay iyo balay gubadle ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sirsaro ka socda shirkadda isgaarsiinta Samtel Salaadeen Uqaal Culimaaudin xubna kamid ah golaha wasiirada maayirka degmada salaxlay iyo barasaabka gobolka Hawd waxaan ugu horeen munaasabadaas ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Samtel oo ugu horeeyay gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Samtel Awl Saleh Abdi waxaan waa aragtay ma filay labadii habeen ugu dambeeyay inuu shaqeynayay telefoonki iyo internetki labadiiba waxaan leeyahay aynu ka faa'iideysano taasay ku jirtaa dadantu anagu uma imaan runtii inaannu lacag idin ka shaqeysano waa shucna runtii waa baa mushteri laakiin waxaanu islaanahay bal markii hore isku dubarida dadku markay ka helaan iyaga marka hadhow oran doona waxa aynu siinay ee shirkadda Somtel waxa ay maanta diyaar u tahay inay xafiiskeedii u horeeyay ka furato ee degmada Salaxley oo runtii muddo dheer aanu ku taameeyay in adeega Somtel uu soo gaari doono ee shirkadu maanta si ballaaran bay idin ku timi waxaanu rajaynayaa insha Allah sida ballaaran ay idin ku timi in hawluhu ay u socon doonaan idinkuna aad waxaan ku raadayay oo uga faa'iideysan doontaan shirkadda Somtel ee shirkadu maanta waxay idin sidaa in ay soo gaarsiisay adeega waxaan ku raadayay maqalka Somtel iyo arin aad u arkeenay in baahi weyn loo qabo oo ah internetka waxaan leeyahay ballantii waan uga soo baxnay waan idin keenay maqalkii waxaan idin keenay isgaarsiintii kale internetkii waxa caalamka maanta la idinka daawan doonaa waa gobolkii Hawd maanta caalamka laga daawanayo waa magaaladii gobolle oo caalamka laga daawanayo geesta kale waxa munaasabadaas ka hadlay Sultan Maxamed Sultan Cabdul Qadir iyo Sultan Umar Sultan Maxamed oo dhamaantoodba ku dheeraaday una mahadnaqay adeegyadan cusub ee shirkadda isgaarsiinta Samtel ay gaarsiisay deegaanada Salaxley iyo Balay Gubadley shirkadda sideeda kale waxaan u hambalyeynayaa muddada dheer ay dalka ka shaqeynaysay intaaba waxay ku jirtay siday horumar u sameyn lahayd ee bulshada reer Soomaaliland oo dhan ay uga qayb geli lahayd sidii xugga ku soo gaarsiin lahayd waxaan idin leeyahay shirkaddani waa shirkad qaran maaha shirkad qoys waxaan u mahadnaqayaa shirkaddan Somtel ee hawshan iyo barnaamijkan ballaaran ka fulisay
degmada Beli Gobolle ama gobolka Hawdba gaar ahaan ka fulisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxyaabaha wanaagsan ee barnaamijyada wanaagsan leh ay dadka u keeneen anigoo rajaynaya in inta wanaagsan laga isticmaali doono laakiin ay ka dheeraan doonaan dhalinyarada iyo aqoonta inta lehba inta xun ay ka dheeraan doonaan anigoo rajaynaya aan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shirkadaas waxqabadkeeda waxaanan ku soo dhaweynaynaa mar walba inay intaas iyo in ka badan sii qabtaan oo barnaamijyadooda ay sii ballaadhiyaan najiib cabdiweli cabdixiis telefishinka caalamiga universal hargeysa sida uu ku soo waramayo wariyaha nooga soo warama gobolka togdheer bashiir ibraahim burco waxa uu sheegayaa in kulan lagaga hadlayo sidii loo daryeeli lahaa loona sugi lahaa xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada ah ee gobolkaasi gaar ahaan guud ahaanna ummadda soomaaliyeed lagu qabtay magaalada burco waa kan bashiir iyo warbixintiisi waxaa maanta magaalada burco lagu soo gabagabeeyey kulan soconayay muddo shan maalmood ah oo ay qabsadeen dadka xubnahoodu kala dhataala yihiin ee loo yaqaan naafada kuwaasi oo ka warramayey caqabadaha haysta ama dhibaatooyinka kaga yimaada dhanka bulshada ujeeddada kulankan ayaa lagu tilmaamay in lagaga doodayay sidii dadka naafada ahi xuquuqdooda u heli lahaayeen iyo weliba sidii loo dabooli lahaa baahiyaha kala duwan ee haysta naafada ku nool gobolka togdheer waxaana kulanka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka togdheer ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee dadka naafada ah ee ku nool gobolka togdheer waxaana ugu horreyn kulankan ka hadlay baashe cabdilaahi aadan oo ah guddoomiyaha ururka naafada ee gobolka togdheer waxaanu ka warramay ujeeddada kulankan anigoo magacaygu yahay baashe cabdilaahi aadan aana guddoomiyaha ururka naafada togdheer handicap organization halkan maanta waxaan kusoo xidhnay kulan isugu yimid dadka naafada ah oo ay ka doodayeen xuquuqdooda si u heli lahayn iyo si loo horumar lahaa dadka naafada ah ku nool gobolka togdheer waxaan kaloo inaantay halkan aan ugu dardaarmaya dadka naafada ku nool gobolka togdheer inuu yahay naafadu maskaxda un laakiinse qofka tuu jirka ka naafooba aan ahay naafo waxbay baran karaan waxbay qabsan karaan waxbaloo magaranaysaayo ay dadka bulshada kale aad leedahay way magaranaysa samaysan karaan baashe cabdilaahi aadan waxa uu sidoo kale fariin u diray qurbajooga iyo cid kasta oo soo caawin karta isaga oo ka codsaday inay u baahan yihiin in wax lagala qabto baahiyaha haysta fariinta aan u diray qurbajooga iyo dadka inaantay dowladda mas-uuliyiinta somalilan waxaan halkan uga dirayaa dadka inaantay inay la socdaan ururkan tiojo oo ka howlgala gobolka togdheer inay si weyn gacan qayb lexala ka qaataan horumarintiisa iyo waxqabadkiisaba intii uu kulankani socday ayaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa dhibaatooyinka haysta dadka naafada horta waxaa qofkii ugu horeeyeyidba wax baro iyo curyaan baa wax qabsan karaya iyo curyaan baa sida yeelaya laymaba odhan qofkii ugu horeeya waa hoyaab iminkaa waan kaadiya taladaadi waan qaartay gabagabadii waxaa kulankan ka hadlay xogeeyaha maamulka gobolka togdheer cabdiraxmaan ibraahim xaaji faarax xildhibaan axmed maxamed diingool iyo mas-uuliyiin kala duwan waxaanay dhammaantoodba tilmaameen inay taageeri doonaan naafada gobolka togdheer wax kasta oo ay uga baahdaan kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyey oo noociisa ah oo ay yeeshaan naafada gobolka togdheer waa bashiir ibraahim universal t v burco waxaa maanta qabuuraha muslimiinta malabe ee magaalada port elizabeth lagu duugay marxuum maxamed carab oo burcad hubaysan oo koonfur afrikaana ay dileen xilli oo alaabo dhelivery u qaaday ee tuulo magaalada ka baxsan oo la yidhaahda injooli marxuumka ayaa xilliga la dilaya waxaa la socday xaaskiisa oo la yidhaahda amran ha yeeshee saakay mar uu t v ga universal ku booqday gurigooda ayay ka cudur daaratay in ay ka warbixiso sida wax u dhaceen waxaana xilligaas xaaska uu ka geeriyooday marxuumkaas wejigeeda ka muuqday murugo iyo ilin sakan sakan ugu soo daadanaysay ha yeeshee waxa waraysi na siiya dadkii tacsida u yimid guriga waana kuwan codadkooda waxaa nagu dhacday raggaayne oo locationka ku jiray inay muxuu ah gabar iyo ninkeeda oo isla socdo wiilkii xabad lagu riday saddex xabadood baa wadnaha looga dhuftay dusha ooga soo baxday markan gabartiina way dharbaaxeeyeen way suxun bay u jirdireen waxaa nagu dhacday markan haddii aan soo roornay oo magaaladana loogu imaaday
ويلكاد ايدد او اهد او غبرتاد قبي ايا waxa la ugu yiri locationka lagu dilay locationka oo kamid ah aan anjoli kamid ah qabilku wuxuu ka tagay afar cunug buu ka tagay laba asaga uu dhalay iyo laba oo laba wiil oo asaga uu dhalay iyo laba gabdhood oo asaga uu dhalay soo baarigiisii iyo xaaskiisii la socdaan la dilay kaarigiis oo kaasare oo telefoon baan lahay qoraa loo qabtay qordii loo qabtay waa cabdi abdulaziz daay ka bacdi way dileen xabaday furteen marka run ahaantii mar walba saan lahay soo waxa dib fara badan South Africa wiilasheena saana loo laayaa markasta wiilkan iyo gabadhan laba qof oo wada joogto isqabay ahaayeen risqooda ay ka raadsanayeen locationka wax ku soo wareejineen wiilkan waa wiil magaciisa carab la dhaho saa oo aqaan anaka macruuf ee aad ku fiicannahay dadka soomaalida community-ga Coastal TVPE xaaska uu ka geeriyooday marxuumkan ayaa waxa ay haysataa afar caruur oo laba ka mid ah ay u dhashay marxuumka geeriyooday Maxamed Xuseen Yuusuf Xaaji Tahriib Universal TV magaalada Port Elizabeth Sudaf shirkan oo ay soo qaban qaabiyeen naadiga loo yaqaan Crannies Montana Forum oo ay ku bohoobeen siyaasiyiin caan ah iyo aqoonyahanno sidoo kale qubro iyo diblomaasiyiin ku nool caalamka daafihiisa kala duwan iyadoo dalka Soomaaliya ay uga qayb galayeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kan carabta kuwaasoo kala ah mudane Maxamed Cumar Dalxa oo ah gudoomiye ku xigeenka gudiga arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Daahir Haaji Geel oo isna ka tirsan gudiga maaliyadda ee baarlamaanka Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ku soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka warbixinaya qaabka ay uga qayb galeen shirkaasi caalamiga ah iyo soo dhaweyntii ay kala kulmeen jaaliyadda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee midowga Yurub oo uu madax u yahay ambassador Nuur Cade ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Islaam meel dhigeen gudoomiyaha baarlamaanka Carabta in baarlamaanka carabta iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay si wadajir uga wada shaqeeyaan qadiyada Soomaaliyeed iyo adduunka sidii arrimaha Soomaaliya looga dhaadhicin lahaa ee ana loo garab istaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaana loola qaban lahaa ayaa waxay ahayd mid fursadan annaga naloo siiyey inaan shirkan aada u ballaaran ee 700 iyo kontonka xubnood kor u dhaafay oo si heer caalami ah looga soo qayb galay in ajendaha shirkaasi Soomaaliya lagu daro annagana aan kelimad ku yeelano ayadoo markaas ayna support gareynayaan xubno kale ka socda dalka Iraq, Imaaraadka iyo dawladda Comoro Jisul Qamar oo intaba ka wada tirsan baarlamaanka carabta waxaa sidaas oo kale bunnaan noole waanan ilaaweyn iyadoo halka maartay Belgium lagu soo dhaweeyay safiirkeena Soomaaliya u fadhiyo Belgium una qaabilsan midowga Yurub ambasada Nuur Xuseen Xasan Nuur Cade iyo holwadeenada safaarada sidoo kale jaaliyada Soomaaliyeed ee Belgium gaar ahaan halka loo yaqaano Gandhi oo runtii rag iyo haween dhalinyaro maartay hablo intaba aan loo soo kala harin way nagala soo qayb galeen maaragtay sidii iyagana ay maartay dareenkooda noogu muujin lahaayeen siday u garab taagan yihiin dowladooda ayadoo meeshaasi uu ka dhex muuqday runtii siyaasiga caanka ah ma aragtay golihii sare ee caanka ku jiri jiray dowladdii militariga ahayd mudane Axmed Salaamaan Cabdalla oo dafle loo yaqaan iyo khasnajiga guud ee wasaaradda waxbarashada mudane Axmed Xaaji Suleemaan Axmedey oo isagana asigoo hoggaaminaya jaaliyad ama artay fara badan oo iyagana inooga kala yimaadeen Holland Ingiriiska iyo Scandinavian ka wadamo kale ka tirsan oo Sweden ay ka mid tahay waa shirka ugu horeeya ee dawladda Soomaaliya ay ka qayb gasho Xamdi Maxamed Kadiye Universal TV Nairobi jahliyada qurba joogta ee ka soo jeeda gobolka Shabeelle gaar ahaan magaalada Goday ayaa si rasmi ah dhagax u dhigtay dugsi sare oo ay ka dhisayaan magaalada Goday dugsigaas oo loogu magacdaray dugsiga sare ee Imaam Shafiici ee magaalada Goday
ايا قيب قادنا يا دادالة دا قرب جوك تا ادالة ديگان کا سومار دا ايتوبيا ايا قيب قادنا يا دور کا كاقا ادن هورمر کا ديگان کا دوكسيگان سرى ايا فوضودين دونا باهي دا وحبرشة دا كان قيب قادن دونا كارو قاد دا يوتايا دا وحبرشة دا مامول کا مغالة دا قدي ايا تن قبل کا شبه لبا وحانا رقا حدقا دوكسيگان کا هدلي ماير کا مامول کا مغالة دا قدي مدانا كلمية محمد دول اوشيغي ان دوكسيگان او قيب قادن دونا هورمر کا ديگان کا استراتيجية الدولة دا ديغانك سوامالي حزبك ديمقراطيك شعبك سوامالي وحوي إن وحبرشة تيسان إن جيلك أما أبتك سوكري ديغانك إن الله هلو تاس ويكا قيب قادن يا رمان دولة دا إيو شعبك إيو جهلياتك ديبدا كنول ديبدا هيدل ديغانك إن أورا شي مركا ماان توحا فرحاد إيه إنانك سو قيب قلو نحفلة دان رقح ديغدا dugsiga sare ee preparatoriga ee imaam shafiici dhanka kale waxa isaguna ka hadlay sheekh maxamuud sheekh maxamed shibli oo ah gudoomiyaha guud ee gudiga dugsigan sare oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyay mas'uuliyiinta gobolka shabeelle iyo maamulka magaalada goday oo uu howl fududeeyay dhinaca dhulka macadkani muddo laga soo shaqeynayay abaabulkiisa dibadda waa jaaliyada reer goday ee dibadda oo ka kooban afrika iyo yurub Afrika waxa saldhigu ah magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo gudiga sare ee sagaalka inta ugu badan ay joogan waxa qayb ka ah jaaliyada joogta waddanka South Africa abaabul iyo isku dubarid iyo dhaqaale ururin baa lagu soo jiray kadibna hadda waxa loo gudbay marxaladii la bilaabi lahaa fulinta mashruuca qaybihiisii hore ee wajigiisa hore oo dhismayaashii waxbarashada iyo maamulada insha Allah ta'ala wajiga dhowro badan buu yeelan doonaa ana waxaan rajaynayno insha Allah ta'ala in wax badan ku soo kordhiyo horumarka iyo waxbarashada wadanka sidoo kale qaar kamida wax garadka iyo culimada awdiinka maamulka magaalada goday ayaa soo dhaweeyay dhagax dhiga dugsigan sare ee ay dhisayaan qurbajoogta ka soo jeeda magaalada goday ee gobolka shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya naadka aad iyo aad ay mandiqadu ugu baahan tahay waxaan ku mahadinaynaa رجع سوء أبابولي إلهي كجزيو ويقباهند مغالدو إيادو قبقبذينا ماير كامامول كمغالدو قدي مدنا يكل مية محمد دول وكوري تيه هشيسكا يوقتكن رميستركا دوكسيغان سارة قدو ميها قد فولينتا شيخ ربضان شيخ محمد شبلي أيانا بيبادنا تيفيق عالميغا ينفرسال مغالدو تكتيغا هل دبان كتر سنبالي دي بارلمان كا ودن كا فنلان او لايدا دو بك كا هافستو ايا وحالا شيغي يا انو مانتا اساقو كولان لا يشي قد ديگا سارة اي جالية دا سومالي دا اي كتالة ودن كاسي فنلان كولان كاسي سيدا وريها ييغا محمد نوسا وكو سو ورحاما ينا وحالا غاقا ودا حال دبالي دي اخيماها سوماليا ايا سيدي وحلوغا قبال لحا وكال محمد xilibaan ka tirsan dalka Finland samar ahaantaana ah qaybsanaha geeska Afrika ee dawladda Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda xilibaan Pekka Haavisto ayaa kulan la yeeshay madaxda jaaliyada Soomaaliyeed ee Finland xarunta jaaliyada ee ku taala caasimadda waddanka Finland ee Helsinki kana wada hadlay amuraha Soomaaliya ee u baahan waxqabadka sidii loo dardargelin lahaa hawlaha dawladda Soomaaliya xilibaankuna waxa uu sheegay inay wixii karaankooda ah ay dawladda Finland u qaban doonto dalka Soomaaliya iskuna taxalujinayso arrimaha Soomaaliya oo ku xanimnaa waxqabadkeeda oo dhan magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Kenya ee Nairobi sidii looga rari lahaa amurahaasi oo dhan taas ayaana kaliftay in aanu u sameyno safiirkeena geeska Afrika ee xaruntiisu ahayd dalkaasi Kenya in shaqadiisa lagu doray dalka Soomaaliya iyadoo maalinta bari ah oo isniin ahna jaaliyada Soomaaliyeed iyo wasiirada arrimaha dibadda shir ku yeelan doonaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland waxaana loo baahan yahay talooyinkeena sidii wax loogu qaban lahaa dalkiini hooyo kadibna waxa xigi doona safarkayaga Soomaaliya gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed mudane Arshe Saciid oo Muuse ayaana siiyay xogti jaaliyada iyo baahida umada Soomaaliyeed Maxamed Muuse Universal TV waqooyiga wufdi soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wufdigaas ayaa ah labaana ka tirsan golaha baarlamaanka wufdigaas ayaa xubnahooda gaarayay 26 xubno waxaana hoggaaminayay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheikh Aadan Madowe sidoo kale waxa ku weheliyay
حلمان فوزي محمد شيخ أهنا قدوميها قدقة أريمها قدها أمنيغا يوديسيدا مامول قبلادير دالكا اي بارلمان كفدرالكا صوماليا وفدقا سأيا سودو بيي قدوميها قولكا باي أبدا عادن هوسو قدوميها دقمنا حسن معان إبراهيم الترابي iyo masuuliyiin kale sidoo kale waxa soo dhabeeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Cabdi Aadan Hoso waxa ka dhawaayayna filmaadiin ee oo Qur'aan fiin on high ee sirka wadanku ka dhawaadaan lana ee haweenka ka dhawaadaan lana ciidamada ka dhawaadaan lana bulshada iyo dhanba ka dhawaadaan lana waxa ka dhawaadaysana gobolkii oo intiis badan hore ah tin ka dambaytay degmada buuraha ka baaytay oo la goobaday ka dhawaada ilaa tan ingirti in soo raayo insha Allah iyo furo oo yana fteeb ma doola walaa ku daare li tijabi sidoo kale waxa ka hadlay xilmaan fuusi ahna gudoomiyaha gudiga arimaha gudaha amniga iyo dhisida maamul goboleedyada dalka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamulkii oo qabsashada dhacay oo isku haystay runtii waxaan u leeyahay inaan nabadeyno maamulkii ee ciidamadii umadina wacyigelinno wadankooda in nabad ay ku waaraan wax allaale waxay rabaan inaan dhageysano codkooda shacabka codkiisa inaan dhageysano umadii arrimaha bulshada aan la kulanno odayaasha aan la kulanno wax allaale waxay rabaan oo rabaan in loo fuliyo ilaahay ilaahay عبد القادر تشكر تلفزيون كعالم بقى يونيفرسال تي في بيدبا سيدا او كصور هم يسقون وريه حيق عبد الكريم مرسل له او جوغا مقالده كيب تاون اي ودنكا كونفورت افريكا وكلنا يسقون يمادين ارده ده وحكا براتبا ليدي ودنكا سي كونفورت افريكا ايامان تا وحا اي كاقا حالين maaliyadda iyo dhaqaalaha ay siiyaan dadka ganacsatada iyo ardaydaasi waa kan wariyahayaga Cabdi Kariim Mursal oo Cape Town joog. Kulan ay soo abaabuleen ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. kulanka xalayto ka dhacay madrasada sunnah ee ku taala xaafada Soomaalida u badan tahay ee Bialville ayaa ardaydu waxa ay ku soo bandhigeen qaabka ay u maareeyeen qarashada ee bilowgii sanadkan ka urursadeen ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee Nawaaxigeeda gudoomiyaha midowga ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Xasan Cali ayaa ugu horeen dadka ku wargeliyay isbeddel maamulka ardayda ee dhawaantan ku sameeyeen waxa uuna mahadnaq gaar ah u jeediyay dhammaan cidii gacan ka geysatay howlaha ardaydaasi ta kaliftay in ardayda Soomaaliyeed lacag loo raadiyo ee muhiimadda kowaad waxay ahayd baahi muuqata oo la soo dirsatay ardayda Soomaaliyeed ayagoo aanan shaqeyn ayagoo wadanka qaxooti ku ah ayagoon waalid hooyo aba aan masruufkooda ka bixiyaan heesan jaamacadihii oo qaali ah lacag aad iyo aad u badan laga qaato markii loo barbardhigo wadamada kale adduunka ayaa kaliftay in aan bulshada Soomaaliyeed gacanta u taagno si fiican ay noo soo dhaweeyeen bulshada qof haba yaraatay single run noo diida ma jiro waana mahadcelin aan u jeedinayno mar walba bulshada Soomaaliyeed dhanka kale Nooradiin Xasan Cali oo ardaydu ka mid ah ayaa kasoo qayb galayaasha ku booriyay ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida looga faa'iideysan karo tacliin hadii aanay jirin tacaddi Soomaaha yaani wuxuu ka wadaa abwaanku hadii aan meeshii aanay tacliin jirin waxbarasho jirin nidaam waxbarasho aanay jirin oo aanay jirin kala dambeyni aanay jirin dadku ay tacliin higsadaan dadku ay caalamka la tartamaan waxa maanta nuclear la sameynayo waxa dadka maaris tagay erarka tagay dadka guujiska sameynaya badaha tacliin baa lagu gaaray dalkeena iyo dadkeena umadeena waxaan wax ku qaban karnaa oo kaliya ma aha inaynu location iskan iyo waxaan ka ururisanayna qadaadicda yar wax ku qaban karto laakiin tacliin
dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qiyaasaa in 98% ay yihiin ganacsato halka nambarka ardayda uu aad u yar yahay balse sanadihii ugu dambeeyay ayaa waxa soo kordhay tirada ardayda Soomaaliyeed ee iska diwaan gelinaya jaamacadaha dalka iyadoo si weyn loo dareemayo kororka tirada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranay dalka gudihiisa walaa sanadkan 2013 ka is diwaan geliyeen tiradii ugu badnayd tan iyo markii ay dadka Soomaaliyeed imaadeen dalkan Koonfur Afrika Abdikarim Mursal Universal TV Warki waad kala socoteen telefishanka Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa istuudiyiisa waana Axmed Xasan Cabukiyaan idin la socotinay intaas ayaan xilligan ku soo gabagabeynay tan iyo is arag maqalkeena dambe hadduu eber haali ka noqdo intaynu ku kulmi doono warkan oo kale taa waxaan dhammaantiin idinkaga tagayaa sadaayo nabad gelyo